madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilayo iyo wafdi oo gaaminaya ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen magaalada Berbera waxa ay isla markiiba xariga ka jareen mashruuc kala duwan oo ay fuliyeen maamulada dawladda hoose ee degmada Berbera kuwaas oo isugu jira dhismayaasha wadooyin dhismayaal caadi ah iyo waliba dhismaha iyo waliba dhismaha garoonka weyn ee kubadda cagta ee ay dhismiisa fursay dawladda hoose ee magaalada Berbera fudaagii mashruucyadaasi kadib ayaa madaxweynuhu hadalkaasi uu ka soo jeeday munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay isla garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ayaa madaxweynuhu waxa uu hambariyay iyo boqadii soo jeeday maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka degmada Berbera isagoo ku amaanay mashruucyada kala duwan ee dhinaca horumarka ay ka fuliyeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera madaxweynuhu waxa uu sheegay inay sharaf weyn iyo qiimo ay ugu fadhido xukuumadda mashruucyada kala duwan ee lagu fuliyay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera isla markaana ay qayb weyn ka qaadanayso horumarka wadanka waxa uu soo jeediyay in garoonkaasi weyn ee kubadda cagta ee magaalada Berbera loogu magacdaro duqa magaalada Berbera Cabdulla Maxamed Cali madaxweynaha kooxdaasi waxa hadalka ka soo jeediyay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada gudoomiyaha gobolka duqa magaalada Berbera xogeyaha dawladda hoose iyo xildhibaano oo dhammaantoodba ka warramay mashruucyadaasi iyo ahmiyadda ay u leeyihiin gudaha badalka gaar ahaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera madaxweynuhu kubadaasi ka horreeyay waxa uu salaan ka qaatay ciidamada muusikada ee ciidanka booliska ee baanbooyda loo yaqaano sidoo kale halkaasi waxa salaan soo dhaweyn oo salaanta calanka ka qaaday oo madaxu isugu taagtay koox dhalinyaro ah madaxweynaha iyo wafdigiisu intii ay ku soo jireen jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalooyinka Dacar Buuq iyo Abdaal oo ay dadku isugu soo baxeen shidadka waaweyn ee magaalada hareerada ay go'lulayay calanka dalka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo caalamka qoyan oo ku soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa madaxweynaha waxa socdaalkiisa ku heeliyay marwada koobaad ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha waxbarashada madaxtooyada warshadaha afayeenka madaxtooyada iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo baarlamaanka tan iyo habeenkii xaaladda magaalada Berbera waxaa laga dareemayay dhaadhaaq loogu diyaar garoobay soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa magaaladana waxaa dhex qaadayay gaadiid ay saarayeen samecada ay ka baxayaan sawaxanka heesaha wadaniga ee dadkana waxaa ka muuqatay shucuur wadaninimo عبد السلام